هلا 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 واحد يضل مراي واسحن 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 قولي واحد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هل كده قال صعوتنا وافتح يرى توب لما انتنو حد الله يعملوا البعجوكتان يقروا البعيد انتهي مالينا مباركسن سودة بعدها جمعة مبارك ما انتو حدونا يا انان اذا الله قيب صدو فيديويو كليبيا او تيك توك انكو اركي وقصو البضن مركا waxaan roomaanta in ay la qosashaan wa barnaamijkani waxa la yiraahdaa barnaamijka nasiinaha jimcaha maanta waxa lagu nasanayaa iskuuladii wax walba ay laga nasanayaa marka ya warkaydu ku dheereenin gudaha ayaa ogol doona soo dhawaada insha Allah. Fiidiyowgana hore waxaan ku bilaabi doonaa qof aad taqaan oo bulshada dhexdeeda caan ka ah ee xil horena ahaa fanaan haddana ah xilliban wax kala ma aha waa xilliban dalxa ayaan ku bilaabi doonaa waxa laga wareysanayaa arin Soomaalida inta badan waxay u badiyeen ayaa laga wareysanayaa waxa la weydiinayaa ade qabiilada Soomaaliya kamid ah oo waxa la leeyahay Jacfar bin Abi Dhalib miyey galan ayaa la leeyahay marka sida ugu jawaabi doono ayaan isla daawan doonaa insha Allah. مثلا دار اسماعيل ان عرب ان هي ورادا قبائل بدن ويساق سو جيد ذريته ان هي ورادان هويه قاربا ما ارت اساسه كل وحي كدحيان ان علي بن ابي طالب ان كسو جيدنا يا يو نو هويه وي كسو جيدان ويري دد قار كدحايو لكن اسي وي كسو جيد ما دحي لكن دد قار ايا وحي تاغين وحان كسو جيدنا وا ارغنين ان بدن ارغتين معناها دد دحايو وحان غلنا قريشان غلنا يو reer hebelan galla marka ayuu wax ka soo jeedanayo yiri xalbin ayuu dalib ayay shaqtaan inay ka soo jeedaan. Okay, gudaha ugu socda mar dalax aniga nin saaxiibkayga oo mursada jaamacad iskala soo baxnay oo runtii isaga maalin aan kaftameen waraay abdullo iyo waraay wallahi anaga wuxuu yiri jacfar aan galnaa wuu yiri ah oo bin abi talib aha waayay waa soo wada waxaan raay saaxiibkayga wadba arinta aniga gaarsiib abtirsamada soo waday soo waday soo waday waxaan arkaa ninkii Jacfar bin Abi Talib soo galay daq arse way adiga Hassan iyo Xuseen xataa ma soo maray sidoo transida dheeri saaxiibka arkaas ee Cabdulla warf ku sheegaha adiga meesha aad ka soo gal khulafa urajid laakiin aniga hadda wax i weeyso ana Bilaal aan galaa dheeri ku sidoo burana ma ka taagna fikartay hadda arto diid ya darso diil maxayna waxaan iri hadii aan iraado xataa ma la ila yaawaan adiga dalaha waa Justin Aagan waa xildhibaan waagii soo horan wuxuu ahaa fanaan heestiisi waxa lagu gartaaba Shankaroon habeenka Sheekh waxaan ilaadaba adan kugu shukrinayaa heestiid marka dadka qaar ee qabiilada qaar maanta Soomaalidu waxay sheegtaan inay galaan asxaabtii hore inay galaan ay sheegtaan bin Cali bin Abi Dhalib inay kasoo jeedaan qabiilka oo kasoo jeeday Jaafar bin Abi Dhalib marka hadda wuxuu yiri nin mursada oo aan saaxiib ahayn ba suu aftirsanayba wuxuu ku soo ridayna aftirsankiisa Jaafar bin Abi Dhalib marka aniga waxa maxaad diidayo dhe marka aniga waxaan ku aftirsanaa Bilaal aan ku aftirsanaa Allah ila aanu asabiki weena Bilaal fiidiyowga halkaas ayaan ugu gudbeynaa cunug yar oo jacayl galay William Maragtay iyo jacayladay iyaba gabadho jacayladay marka asay noo sheegi doono actionka iyo qaabka uu ku bixinayo Riyaybo jacaylayka gabar xabaalaan jacayl xabadkay ku sidileena imirt hadno kamaa gabi ay si sana arabo gabar xawallaa jacal ay waxa yiri markaas sida leenti iyo kale imeerto yiri xasisana cunuga yana iska gabadha xawallaa jacalada waxa leeyahay gabadha xawallaa ahay cunuga fududay in faantay jacaylka aku adkeenay ma baad aku adkeenay sida leenti iyo kale u meerana macnaha gabadha xawallaa ma sida leenti iyo kale u meeran dadka hayay wa filan kale يا وشيكه كلا والله عشر كلام ايش كبرنا هاف ايريش كو كو اي وشيكه اي وراته فيديو خيا ايان غلي دونا فيديو خيلا وا قسل بدن هي انتي بدن وا اركتين او ملينيا ان حدنا وا الى ايغي دونتان وا وريي ان سومالي لانا سيدان فيلايو اما اديغا غوبلدان كاسوجيد وويغا ان برامج او كهدلاي marka amni او كهدلاي marka wuxu asiga soo qaato oo macnaha xadiid ay soo qaadanaya sida asay sheegay asiga la tahay xadiid ay xadiis laakiin xadiis ma aha idinku waxa sabab ay doona asna wada daawana wariyahaani iyo qaabka markaasi sharaxad ino sii adduunka nabadda ayaa ugu qaalisan iyada oo xadiis nabi maxamed radhiyallahu anhu korkiisa ahaato uu sheegayna ay tahay
اللهم إني أعوذ بك من الأمن والإيمان. أمنك أياك ورئي إيمانك وهذه أنا الأمن هو الإيمان ما لك تكتير ما لك عبادة ستير ما لك سلطان من مهل ست ساسدر كيد نبطو إيا أمنك وحا ونقضي فرحة دينك إيا نوشبا معاك وطا يا دي دولة markay wax isku ka dhaxya caar baaragto oo xadiiska iyo ducada iyo quraanka ay kala garan weeydo adag dhan isku dhaxyaaysa waxa noqonaysa si kale yaani waxa fiican hadii aad cilmi diinta diinta aan cilmi u lahayn in markaasi aad xogaa yar saakisan ma fahanta aqligaaga inuu ku celiyo fiican in kan duco wuxuu ka dhigtay xadiis uu ka dhigtay marka waa iska adduunyada iyo waxa dhacay waayaha waayay waayaha umba ku xiranta waayaha waxa way waayaha wax walba ku tusaa ma fahantay cid walba arkaysa kaas waxa aha wariye aad iyo aad noogu soo gudbinayay خلت ورياشة أرد بات ورياشة وكل الدريين بات وريال وهاي ذي موضة عن عادي هن كانوا هو أها وري إسكفني أها إن أنا مركزي نيوس كهل كلا جسوا قد بيا لكن وري جوب دجال جوجو وبلا شاكة ده أنا وذني شاكة ده حبض أنا وذني أيان يدين صوبه لكن هو كار برد دونا فيديو كلا أيان كار برد دونا وري هسي خسر كيو بيد كنا بيان دونا سيد أبو فيلايو أوكي فيديو جن kan xiga waxaan ka dhigi doonaa maamo Soomaaliyeed ama maamo Somalilander ah oo Hargeysa joogta nin cadaan ah ayaa waxa ka iibsanaya shaah nin saane wax ay iibinaysa ayuu ka iibsanaya laakiin maamada af Soomaali ayaa ninka cadaanka ay kula hadlaysaa waxa leedahay marka wadanka ku laabato xagga aad tagto Ingiriiska deegaanka ra'iisul wasaaraha wadanka ka ah Norway leedahay alaabo ixtiraaf ka ah Norway marka maamadan isla daawana waa iska sheekay oo qosola waa ku jiraan sheekooyinka ama maadaha lagu qoslo kale ayaa ka mid tahay marka no problem cid kale gooni uma farmo qeyno marka waa iska qosol iyo waxaan soo qaadanay baasha loo kaliya hore oo gala video maamada ay dhaadeen markaas ku laabato ingiriiska ku laabato yaani ra'iisul wasaaraha wadanka waxna weydiisa ehtiraaf noobadii yaani waa wax macaan macquul ah laakiin ninkan iyo ra'iisul wasaaraha xiriir ma leeyeen ma kulmi karaan qof waa iska shacab qofkan Soomaa videogaas kuma dheeraanayn halkaas aan kaga gudbeynaa videoga xiga aan idin sheegay wariyaha wariyaha goobta dagaalka joogo ee bila jaagada xabada ah jaagada xabada iskaga celiya dhan mooto marka dagaalkaas si u soo tifinayo ayaa magaciiga doona iyo furunta u taagan yahay ana isla daawano لا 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 واحد يدل مراي واسحن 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 قولي واحد واحد يدل مراي واسحن كلها وعوا يقوم بقاله الجوا وضي كلامه كيس اسقلا صوب بحي وعوا دوبي صوب قلبه وعوا دوبي صوب قلبي ده كأنه بحوا الصحون اسقلا هنا يا صحن أم صحون قفوا اللي بيسدوا فهم معي لا يجدون بكر الدبن صحون يا صحن بركة صحن الصحون ولا اسقلا هنا يا تعالوا قبل تاجي صحن يدل مراي تاجي أم صحون يدل مراي wa video ugu qosol kubadna arkay ee aan daawada saakay markii aan arkay waxa iska qoslay nusaa aan qoslay kaliyay hore uu gudbeyna faanole faraka moqodnaalay ayaa la yiri videoyada xiga ayaan soo qaadan doonaa insha Allah inaga soo gabagabeynayna si oo barnaamij noogu dheeraan insha Allah war haye rabbi daawitaana markan waxa idin haya nin Soomaaliya oo markaas TV fadhiya oo la wareysanayay waxa la weydiyay asalkiisa asalkaagii aad tahay halkee macnaha intee soo jeeda markaas uu yiri halfna waxaan ayuu yiri Soomaali half kalena Quraysh ahay waa wax aad oo dalxa ka hadlay maalay xildhibaanka waxa aad ka hadlay markuu uu yiri halfna waxaan ayuu yiri Quraysh halfna waxaan ka ahay Soomaali marka reaction giisa iyo jawaab celinta ayaan fiirin doonaa half Soomaali half Irish half Somali half Irish amazing war haye rabbi daawitaana
horeysanayo markii uu u sheego uu dhaho aniga waxaan ahay haafne erisha ahay haafne waxaan ahay soomaali wariye waxa leeyahay messi caadi ma wariye dadkiisa kuma socoto sheekada kaas wuxuu ahaa reer soomaali ah oo haaf soomaali iyo haaf quraysh ah wili ma arkan haaf quraysh ah oo soomaali fiidiyowga xiga ayaan u gudbi doonaa fiidiyowga xiga wuxuu noqon doonaa waa wada taqaanaan wiilka codka saara fiidiyoyada shacabtirada badan leh shaakir fiidiyo uu cod saaray oo ah bisado ama mukulaalo ama nyaanyuuro saddexdaas ma taqaaniin horta nyaanyuur bisad mukulaal anay saddexdaasoo waa aqaanaa dad qaar bisada u yaqaanaa dad qaar mukulaal nyaanyuur marka intaas magacba mid ka doonto ayaa uu yeeri kartaa marka mukulaalo ama bisado meel joogo ayaa waxaa lagu qabanayaa leer casaana dabadeed marka bisad kale arkaysa tan kale waxay umaleysaa inuu qofkan wax bisada kale casaanka wax inta ka saaran ayay waxay umaleynaysaa waxyaaba ku dhagan ka fujismaagaysaa marka fiidiyo eedi ka hor dhicin aan isla aragno munkulaasha tan uga dambeysa uu qosol badan alhoy waxaan gudan maxaa waay hoy waxaan gudan maxaa waay hoy alla madaxu ka saray naaya fadhiisto hay ceebeena fadhiisa bini aadanka nagu ciyaaray ma jidid meeni ka tooshka meeshaas waxaan waaga yaraba lagu samayn jiray hay ceebeen wallahi madaxu ka saray naa fadhiisa baraa kugu dhacday bini aadankan intay qabisan lahayn aniga nagu ciyaaray shiirkooda soo urso waa kasaay haya hooyo laa ilaaha ila allah dhaftaaba iga bixi gaarta shiirkiisa cuda balaasa kaaka ina fak sakaaka egatag mugulaashi waxaa la saxday shiirka adduunka la saxday xariif aalal sanado badan quweysanin ee shiirkiisa ursatay markaas aga waxaa la yaaba mugulaasha sida ujila soomaalka mugulaalaha nin yurub joogo ama mugulaalaha aasiyada meelaha jooga aqli leeya mugulaalaha afrika maxaa ku dhacay way ka careysaaba bikaas dila ayagana waxaa ku waxaa lagu rejistaray dila ku rejistareysan maxaa yeelay mugulaalaha ama bisadaha jooga afrika iyo bil-aadanka waxaa ka dhexeyso aragti haddays arkaanna waa kala ordaan ma fahantay inuu qofka caadiga bisadu burtona bisadani waxaa waa iyada fakanaysaba marka kuwaana bisadihii agtaada marayaan waxaa waayba sidii waxay u dhaqmayaan qof bil-aadan oo kale oo u dhaqmayaanba fiidiyoga wuxuu ahaa fiidiyo qosol badan sida filaa idin kale aa ka wada heshaan fiidiyoga xigo ayaan u gudbi doonaa barnaamijkan waxaan malaynayaa inuu markaan daba dheeraaday aan soo gabagabey doono insha allah asxaabteeda qaadiga fiidiyoga ugu dambeeyo aan kusoo qatami doonaa insha allah wuxuu noqon doonaa nin la yaqaano guri barwaaqo oo ka hadlayo dadka airfonkooda ayuu ka hadlayaa marka isaga ayaa noo dhammaystiri doonayaa ilaahi lacaalam marka guri barwaaqo isla geli doonaa iyo dadka airfoonada wato waxa uu ka dhahay iyo dhibaatada haysato ayaan eegi doonaa haddaad imka mobil airfone soo qaatay waxaan ugu airfon u qaada waay xaafada kayu baa lagu soo gelaya makaca waar maxaad doonaysaa makaca oro dukaca inoo soo toosiyeen laabag jara naga qaada waa dhibaatada jirta weeye dadka efoonada sita haysata haddaad efoon sidato xagga hoose bar kusoo qor dhibaatada kaa haysata xaafada oo dhan waxay kusoo gelaysaa midda labaad sawir hagaajin yar iyo khaamu leeyaho wadnaha lagu ridaya maalintu laakiin kaa jabo ayaa soo sani xaafada meecida deganeynba marka kaasna wuxuu ahaa ama ugu dambeeyey wuxuu ahaa guri barwaaqo oo wada garanaysaan oo wada taqaanaan legend qoqosliye relection yacni maad macnaha markii ladhaho ruwaayad markii ladhaho markii ladhaho relection markii la bixinaayo waa dadka macnaha markaasi faniga ah oo dadka qoqosliyo aada baan halkaa kaaga salaamaya brotherkayga barnaamijkeenana halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa waxaan u malaynayaa in aad markaasi ka wada hesheen barnaamijkani uu noqon doonana insha allah barnaamij markaasi taxana ah barnaamijkeena maanta halkaasi ayuu ku ogyahay halkaasi ayaan kusoo gabagabeyn doonaa laakiin wax dhammaan doona maaha waxaan ka dhigi doonaa barnaamij taxana ah oo aan mar walba idiin soo gelino ama maalmaha qaar oo aan idiin soo gelino insha allah hadduu alla idmo haddii aad fiidiyogan ka heshay hanaga ilaabin inaad noo leegareyso oo leegta aad noo saarto leegta waa inoo noqonaysaa dhiirigelin waxaana markaasi kasii qaadi doonaa dardar iyo markaasi inaa idinkana aan markaasi waxa aa xiiseynaysaan aan idinla soo wadaaga insha allah dhammaantiin waxaad idin leeyahay waa braderkiina fataxyare oo idinkaga tagaayo salaama kula dambe xiise leh inagoo caafimaad qabnaa fiidiyogan fiidiyoga xigana inagoo bashbash iyo baraara salaama.